darbiweynas dhacay midnaguraas u dhacay midnagudhacahaaaiiigddabaq sida la sheegay dhismo uu ka socday ayaa ku dumay guryo ku hareereysan oo ku yaala dhabarka dambe masjidka culisow xaafadda ceel qalow degmada wada jir ee gobolka banaadir hal ruux oo ka mid ahaa shaqaalaha dhismaha ayaa geeriyooday sida la sheegay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen oo laba ka mid ah ay degganaayeen labada guri ee dhismaha dabaqa uu ka duldhacay halka labada kalena ay ka mid ahaayeen shaqaalaha dhismaha waxaa burbur u ka soo gaaray laba qol oo ka mid ahaa labada guri ee dhismuhu ka duldhacay qaar ka mid ah dadka deggan guryaha ayaa shabeelle u sheegay in dhismaha dabaqa u yahay mid aan loo marin hanaan saxa iyaga oo tilmaamay in guri fillo ah oo horay u dhisnaa laga dul dhisay biyaanooyin kale iyada oo aan la shubin aasaaska waxaana ay tilmaameen in ay ka cabsi qabaan in dhismahan uu ku dumo guryaha kale ee ku hareereysandeganaa dirska saakan uu soo dumay oo la dhisayay kulley khasaaro badanoo geystay ciddaana gabadho ka dhaawacay aniga uuroo ka dhaawacay dhib dn muuqdarargnawaansugdegmasidaler kule waa ila wadaagi doonaa dabqa dhismaa ka socday inkastoo dhismihii gebagaba u ku dhawaay udaadsy laakin dhismiiis hore ma ahayn mn dhismii loogu talagalay dabdgu dhiso kambil ha ahaato saaka dhisma socoteybgaraacsaheegaaiiada mahayo garaac kadibna darbi weynaa dhacay midna guraas ku dhacay midna guran ku dhacay haaaliii

marka waxaan rajeynaa insha allah dhaawac badan iyo dhimasho way jirtaa marka waxaan rajeynaaa degmada inay soo fargeliso dhibaato kale soo u geysan intuona geysan in maarati gurigan xalkiisi iyo xalkiisa la galo dumista dhismayaasha ayaa inta badan loo sababeeyaa hanaanka khaldan ee loo dhiso guryaha iyo dhismayaasha qaarkooda oo duqa kuwaasi oo u nugul in ay dumaan zakariya axmed muuse t vga shabeelleh muqdisho